maareeyaha hay-adda baatroolka ee dowladda federaalka ee soomaaliya mudane ibraahim cali xuseen oo bixiya waraysiga ugu horreeya iyo faahfaahinka bixiya halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalka soomaaliya. ibraahim oo waraysi siiya wakaaladda wararka ee reuters ayaa sheegay in sannadka soo socda ee 2021 ay soo gabagabaynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka dalka soomaaliya. sidoo kale waxa uu tilmaamay in cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dadaalada socda, isla markaasna uu dib u dhigay wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee soomaaliya iyo shirkadaha shell iyo egason mobile oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaanu isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaanu heli lahayn heshiiska dhammaadka sannadkan, ayuu yidhi maareeyuhu. waxa kale oo intaasi ku daray in labada shirkadood ay leeyihiin xuquuqdooda aynay iibsadaan xirmooyin shidaala ka hor inta aysan dhicin dowladda milatariga ee dalkaasi. ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda soomaaliya ay yaraysay bixinta ruqsadaha 15 bolog ee ugu horreeya ay shaacisay, iyadoo hadda kusoo koobtay 27 bolog, isagoo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodaha haatan haysta dowladda soomaaliya. waxa uu ilburcaa wararka gobonimo TV Hargeysa.